degmada iyo gaar ahaan magaalada muqdisho marka waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u mahad celiyo degmada xamar jajab maamulkeeda oo iswata iyo shacabkeeda iyo taliyaha saldhigga iyo saldhigga dhammaantood sida ay isugu duuban yihiin oo caawa munaasabadda quruxda badan ay noogu qabteen oo intaan oo bulsha ay isugu keeneen weliba ay ka muuqato wada shaqaynta dhabta ee ka dhaxayda hay-adaha ammaanka ee degmadan ka shaqeeya iyo maamulka degmada. Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo jawiga degan oo bulshadana ay isugu keenteen oo intaan ay u casuubteen oo ay isugu dhibirdeen munaasabadan qaaliga oo halkan kooxda heegan ay ku soo bandhigeen heesaha wacyigelinta ku saabsan, kuwa dhiirigelinta ku saabsan, riwaayadii yareed oo quruxda badneed oo iyaduna ka turjumaysay sida mukhaadaraadka iyo dhibka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Intaba sida isugu soo dubarideen waa idinla mahad celinayaa haddaad tihiin maamulka iyo talisa raxmo oo xaqiiqata qof aada u qiimo badan ah shaqo fiicanna iyada iyo maamulka uu ka dhexeeyo iyo hay-adaha ammaanka oo kaleba. Waxaan rabaa kooxdii heegan oo halkan caawa maaragtay heesaha noogu heesay, heesahaasu dabcan ma ahayn heeso xaqiiqatan oo layska heesaayay. Heese waxay ahaayeen waxqabad la qabtay ka turjumaya. Riwaayadiina waxay ahayd kulli riwaayadii yaraad hadday noqoto min bidaaya ilaa nihaaya, markii ay bilaabatay iyo markii ay dhammaatay inta ka dhexday waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd wax la qabto dalkan laga qabtay, ama degmadu ha qabato, ama maamulka gobolku ha qabto, ama booliisku ha qabtee, wax la qabtay ayay ka hadlayeen. Aada iyo aadaan uga mahad celinayaa waxay ka hadleen arrimaha daryeelka bulshada dadka danta yar sida loo daryeelo oo maamulka gobolka uu garab taagan yahay. Waxay ka hadleen mukhaadaraadka sida loola dagaalayo oo booliiska iyo gobolka oo isku duuban ay ula dagaalayaan. Waxay ka hadleen waxqabadka guud oo magaaladan ka muuqda ayay ka hadleen. Marka waa uga mahad celinayaa kooxda heegan waxqabadkii qiimaha badnaayo halkan ku soo bandhigeen. Waxaana insha allah ballan qaadayaa dabcan waa dareemayaa hoo madax caawa naga maqan ayay jeclaayeen inay meesha yimaadaan, laakiin habeen kalaan keeni doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo si aad u soo bandhigtiin wixii caawa aad soo bandhigteen hadduu ilaahay yidhaahdo. Marka aada iyo aada ayaan kaga mahad celinayaa sida wacyigelinta ay bulshada ugu samaynaydiin. Mukhaadaraadka iyo beledkan dagaalka lagu qaaday oo hadda uu ku matalayay ninkii guddoomiyaha matalayay oo usha watay iyo taliyihii booliiska ninkii matalayay iyo booliiska oo dhan intaba wax oo faktiya oo magaaladan ka dhacay ahaay, maantay mukhaadaraadka jidadka lala fafadhin jiray, maandooriyaha dhalinyarada dhalinyaradeennu in badan oo ka mid a jidadka la fadhi jira lalama xushoo jirin. Waxaa lagu gadi jiray maqaayadaha, waxaa lagu gadi jiray baararka, waxaa jiri jira meelo la tago oo lagu haayo wax fuxushi iyo qurur oo anigu goobjoog aanu ahaa xilliyadii maaragta meelahaas la tagaya ama waxaas ay dhacayeen. Maantay qof la soo